إيشاس قاميس كرسيين أسمونه ده سفر بوس على وكم حد رادني مركا وقت وده ماي مكرنا سايكو هذا هلا رام وقت يبغى سكسيان ما هيان ماشي ندى عيال كي تتكي بتشو جو وحافظ مرتقي شيك هذا مركنا نهيا وشيك بادية كسابسان بادية هنا انت بدلن ده وحنا نقدر قصير كشاعل كوه كهير كلانو وكنا بلاه oo marka la eego de aasaaskeen yahay ka soo bilaabmayba waa halka marka sheekadan waxa weeye waa wiil iyo gabadh dhalinyara oo isjeclaaday markii dambe laakiin sheekada markii hore hadii aynu ku bilowno waxa weeye waa wiil dhalinyara oo reerkooda u shaqeeyo oo curado oo markaasii miyiba iska degan yihiin waagi horena waxa jirtay saamiyay qofka amba ninka reerka u weyn ee geelka rar in ari kaxe soo waraabi maxay kala sameey ha wuxuu ahaan jiray barqab lagu nasto oo inta badan waxa uu jiray warkaas waa barqab macnaheedu waxa weeye waa waade awrki marka ka watay weey meesha ama de xirada marka leegi geela marka inta badan wuxuu iska hanin degan oo ixtiraam midana oo tuulaha laga yaqaano oo waalida deeca oo samafala oo bulshada marka saade jacayshay qof ba jirade dadka u firfircoon oo iska jecelin oo marka tuulo kale la yimaado de waa ku casarka kale tuulo la yimaado marka casarka yimaado odayaasho kale de kan maxay ka u qaad weysadee ru qaad maxay u biye dadka wax iska hadirane ilaahay bulshadiisa oo saqray inankaasi deegaankaasi aan buka ha inan kale oo yana deegaanka waxay isku jireen oo inta badan laba saacadood meel ay isku jireen oo deegaan yar u dhawaa oo dadku inta badan oo kooda markay tuulo joogan tuulo kale u kala lugeeye waxba dal ma aha markaas in deegaankaasi joogta ayaa adigu geel iyo hawshu gacanta ku hayba qaar ba ka lumaya dibta markay shaw waxay u galayaan meel laba saacadood ka sheeso tuulo kale galayaan inankiyo de raadinayo de ku jira socdaan ayaa xaafad bu soo maray inta badan oo taxafadaad ay martay miigo kale in de aragtay in kale ma garan kare laakiin marka safartay xaafad ku saayagto amma ciiriro qabo marka lagu dhibo sankar lagu dareeyne waxa jirta marka xaafadaas oo abaarto si weyn hadii xataa neef lagu qali kariyo marka oo lagu qalay haddii magaalada waxay ka yar duwantay meesha aad habeenkaasi xanaaso si fiican lagu soo dhaweeyne inankii xaafad buu imanaya xaafadaasi inantii iyadana ugu weyneyd ka dhaqaaqaysay oo marka qurux badan oo taaba gala yar heerkii buu martay ay soo ordnayeen deeniyo in caaw halkan iska seexo iska naso iska joog subaxaad ma bixi doonta inantii inankii dibata ishaqac isku siinayaan goor casar gaabana waad cid u liqasi dhigayso ayuu xaafada ku soo agaagaya mid xaafadii imanaya oo salaam ugu salaamaya iska warama khayro odayga reerka joogo dadka dhanba joogo la soo dhaweeyo la fariisinaya marka aqoonyada isku lahayn baa lagu soo dhaweeyay si fiican lagu maamusay kadibna inantii baad de cashadii wuxuu keenayso adigu de way garanaysaa ilaa waa dhalinyare dowlad jacayl kale ugu dhalay udgoonka ku kala taabada ayna maqal jirnay kalgacaylka hadee indhaha la iska yaraa magaranaysa inankina dee magaranaysa ay kadibna habeenkii uu seexanayo subaxii bii haddana quraacdii uu keenaysaayo yaa ishaas qaamis kurasiyeen asaguna dee safar buu socdaa waa kan wax raadinaya marka waqti uu dee amaay magaranaysa ay ku wada hadlaan ama waqti badan isku siiyaan ma hayaan meeshiina dee ciyaalkii iyo dadkii baa joogo waa xaafad martigii isha la iska yaraa afkaranaya dee adigu indhaha la iska yaraa sidii ka socdaalay wuxuu gaar marka socdaalo tuuri kan u tagayaayo wuxuu gaarayaa meeshii u doonayo dibta waa loo tilmaamayaayo de geel sumad iyo waxba kale leeleen uu soo helayaayo markuu soo socdo dibta ku soo beegaya xaafadii ilaa waa nin dan leh barto markii hore si maru soo marayaa oo kadibna markuu soo maro xilliga ku soo beegaa la ornayaa la weerkii soo dhow marka waa la sare wajiga garanaya xaafadina waa garanaysaayo de waa ninka habeenka soo dhoweeyay magaciisina habeenka de waa la barto waa la sare garanaya waa nin la xiftiyay weeyaan waa la iskaranayo markii hore de barti baa halka ka dambe waa la sare garanaya waayo de intii ambadkayda wadeena geeri kara lagu darayaayo de caawa halkii buska garanaysa hadaba inantii inuu la sheekaysto la hadlana uu doonaya de odaygii reerkuna uu soo dhoweeyo meeshii buu wada fadhiyaaro de waa la cashiisiinaya ninka waa loo sheekeynaya hadal meel ka bilaabana waa la yaa
موبيلس كيغان سي يخام خام تنتي ذكا دبي قنان مجرتو كدبنا انتدي مركو عنو او انتي ردو كعوني كعنو ايو وحوغا ديسكا فرحال شوب منا يريتا تاقنان ايو لسا دي واتن جيليو حد اللي سودري ريوس ورني وان دي نبت قليل دي واسيس عنايا وعبديو يسير وحشو كان سو احلا وحشو كان سنة واسكتين وحسما ايانا diu grela imeete wili waxa ku maran leerkii dadkii xubay ku kay kuura maran weeyo ku ka dhaaf leeyahay ha weey toosbiska ma baxay wax tagaya meeshiisi ay kadibna inankiide markuu intii geeli u keenay magarsan badkayd ayuunka dabade yaani moral ahaan maalmaha ka dambeeyay inkii sida bedelay inkii furcunaay digdig maran hay shaqeyn jiray moral kuna dawa qali maalinka tabso caajiso qaar ba halkaas ka marayo keyra caajisayo inanka hadda tuulutoos ka tagayaayo ya inana bil wadlahay inuu nadiifo hatta wax isku dayo inuu qaadkiis ka cunno meel fadhiisto uu yara shawro isku mushkilad kadibna xafadti ha kadibna shawayn qab ku soo dhacdayde weey qabakay qabakay dhasho wuxuu sameeyay garan maayo kadibna adigu odaygii baad ee ciyaarto hor ahaayo waxba fahmayeen suuudu korne aad baad reerkii degmadigan bay noqdeen oo aadaa de iftiin u ahaay maxaa jira suuxalku kugu yahay ha bala bay war xanuun baa jira ma dhibaato kala jirta ma wax kala ya suuxalku aad baad meed xogaa dhul cusub kara maratay maal moorne bala baad ilaa laba nin bay runtay sheeg sunaab qisna waa asa dhacdo yar noocaas oo qurux badan ka ku saarkayo inaan tiishan isla raacno sidaas uu ka waramay odaygu wuxuu kaasay inuu inankiida u doono kadibna adigu wuxoogaad waxa diyaarinay safarkoodii qarashkii wixiba marka xafadii sida loo abaare la fariistay wuxoogaa la shawreey la sheekaysto leen ka hor loo garanay inkana waa abi u sheegay qodigu shoo warkii inkuna inuu yara qaqayrsay inantiisa ku yaraad qaras wareegayo kadibna tan ka doornayo soo dheemeen ka waban arkayo information faalana mu bixinin laakiin dareenkiisa aan yara dareensana inuu sheekadiisu inay laalsanay laakiin meel u dhaafow laa wee marka adigu halkii baad deynankii intii la isku siinayaa wee kashay kadani waxay qusaysaa waa irankii safarka wax ku jeclaaday allah jeclaa safarka ha martidi waa si kala doognana waa irankii martida ahayd ee xafada martida waha murika dhaqaasna jeclaaday marka sheekadani waa de jacaylku inuu miyey magaalo meeshad bartaba uu kugu dhici karo marka waxa leenay de bulshada ama cidii de jacayl hayo war ha qarsanine amma safar ahow ama mid jooga ahow waxaaga di waalidkaadu akhyaari yahay di kalaba u sharaxday si aan aan kugu daray jacaylka safarka wax ka xumeen jiray ma qof ka fog markaad waa xidid ka dhaxay information aad ka imid bay tahay barad marto aadiyad Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121